madaxda dowlad goboleedyada waxay dhibaato ku hayaan nidaamka aqalka federaalka iyo qaabka loo sameeyey. Runtii waxaan dareemayaa ama aan dareemi karnaa ummadda Soomaaliyeedna ay dareemi kartaa caqabada ugu weyn ee dalka Soomaaliya maanta ku jirta inay tahay dowlad goboleedyada, oo sabab u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay dhibaatada ugu weyn ku hayaan dalka. Sababtu waa dowladdii federaalkuna waa ka shaqayn la'dahay, shacabkii ay xukumayeen oo ay maamulayeen way ka shaqayn la yihiin, taasoo sabab u ah qofka dowlad goboleedka madaxweynaha ka ah markii la doorto automatically wuxuu cabirayaa ama uu aadayaa meeshaas inuu asaga isla ekeysiyo ummaddii uu xukumayeyna uu caqabad ku noqdo, qabaa'iladii uu isku diro, dowladdii federaalka Soomaaliya saacad kasta uuto jargareeyo laga shaqayn laayahay. Sidii xilligii burburku uu dhacay nimankii ahaa madaxdii markaas caqabadaha ku ahaa dowladnimada ay u dhaqmaan maanta xilliga jira. Runtii aqalka sare waxaa loogu baahan yahay senatarada sharafta leh inay la xisaabtan buuxa iyo joogtay korjoogtay joogto ah oo laga baqo loonana xishoodin hebel ama madaxweynehi ah dowlad goboleedkaas u joogaa loolama hadli karo inaan laga dhihin la yidhaahdo warmeega hadana waxaan shalay ummaddana kula diibatay ilaahay uma aadan baqin, ummadda Soomaaliyeed uma aadan xishoonin, dhibaataad ku tahay, caqabad baad ku tahay, kadaa shacabka Soomaaliyeed dhibaatada dadkaad xukunta deegaankaa jooga in la yidhaahdaan qabaa. Runtii dalka maalintii madaxweynaha hadda jooga xilligan dowladda federaalka Soomaaliya la doortay waxa uu ballanqaaday in lala dagaalamo al-shabaab, khawaarijta in lala dagaalamo, iyii ayaa caqabad ku noqday. Ilaa hadda ma hayno madaxweyne dowlad goboleed ummaddii uu xukumayo ama uu horjoogay inuu soo hor istaago, hogaamiyo, kaalintii doorkii lahaa uu ka qaato. Yoomana hada ma bocno filayaa igu sawir marmar mid meel u tago waa baab gooni ah, laakiin runtii waxay caqabad ku yihiin ciidamadii qaranka ee federaalka Soomaaliya, milatarigii iyo ciidamadii laftooda u horreeyay inay saacad kasta la daba taagan yihiin caqabad iyo ceeleen iyo hor istaag fara badan inay ku hayaan ayaan dareemaynaa. Deegaanadii laga xirayay dowladaha oo shacabkhalaariista howlihii iyo waajibkii loo agmay kama qabtaan. Marka waxaan filayaa madaxda dowlad goboleedyada madaxda ka ah in caqabada weynee dalka ay ka yihiin isla xisaabtana ay u baahan yihiin, loona baahan yahay aqalka sare ee senatarada sharafta leh inay saacad kasta wax allaale ay aadaan dowlad kasta deegaanka iyo dowlad goboleedka uu ka soo jeeday uu soo diyaariyo caqabada ka jirta deegaankaas, la keeno nambarka, loo yeero mararka qaarkood aan isku dayo horumarka inuu wajihi karo aana laga baqin oo dan qofka uu isu ku xisaabta warhadan berri kuma soo celinayo ka caamus annagaa nagu ciqaabayaa, annagaa dulmi nagu tahay, annagaa ceeb nagu tahay senatarada sharafta haddaan nahay. Arrintaas waa inuu dayaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.